السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا شرفت عليكم في جمع كبيران ميديا سؤال هذا. إن شاء الله عاوه دي إبيد وحينو دول إستاقي دولنا عما أي فلانقين دولنا فإذا إليه ده هاي حلبدا حلبدا واجيت كبحة ميرتا كاس أو أخ ميرو ميرها سيش أو له فائدوين آد أفرم بدن حلبدا ما أهن جيد لا يرسن كرو واجيت فإذا كيسا عن هركن عن كسوق بكرين أما من مد أنا نن أدل استعين كرين منا وندين شعري أو حن ديري جد كست الدواء دواء زن أبدان تهاي وحقل أولي هاي وح بربر سعدة وضدك ودي ديو استعمال إن استعمالا وحيا بحس يجع إيه جد كف بدل إرادو وحلي هاي شير وقف مكو استعماله شير بمتغنى يولي هاي kaso oreso laakin dawada ka badan waxa soo dhan qofka hadii uu xanuunsan yahay ama u baahan dawada ma u dareemay waxa soo dhan uu isticmaalayaa si uu helo dawada geedka dhiraada dacarta uu kharaar yahay dawo badan ma taqanaa way ku jirtaa geedka dhiraada sibirka uu kharaar yahay dawo badan way ku jirtaa marka geedkan asaga ah ee xulbada waxyaabaha uu dawayo yaan dul istaagi doona kadibna waxaan sameyn doonaa iyadana in aan sheegno waxyaabaha uu dawada uu ka yahay horta geedkan isticmaalkiisa dhowr nooc ayaa ma taqaanaya loo isticmaalaa horta miraha inaad soo qaado aad ku shubto biyo waad dhaqaysaa waqti waad dhaqi biyaha daadin biyo waxa ka daadan ma taqaanaa yellow ama waxa loo yaqaan waxa la jaale ya ka daadanayo waad ku ceyn waad dhaqi way ka daadanayo aad ka daadin kadib biyo caadi ah ya biyo nadiif ah aad ku shuban 12 saacadood waa inay la yaalaan habeenkii fiidkii oo kale ku shubo ilaa subax inta laga gaarayo inta aad dawolato akugu jiraan halka iyada ah subaxii ku waaga bariyo inta isku qasto kamira biyihii cad halkaasi dawa ku jirtay waxaa kaloo idaa u isticmaali kartaa 12 saacadood inay biyaha ay dhex yaalaan xulbada kadibna aad soo qaado intaad soo qaado aad dhowr jeer intaad darto 3 jeer 4 jeer aad ku shubto ma taqaanaa baalinada baasha lagu shiito biyaha juice-ka aad ku shubto aad ku rido kadibna aad soo qaado hal toon oo yar toon jab ah aad soo qaado aad ku rido iyadana aad isku shiido iyadoo koob inta leeg haddaad awoodo qaado caano ay ku darso si fiican ay kuu socon in yaroo sokor ah qalabsi hamar isdaafi subaxii hore hal mar qalabsi isdaafi arrinta iyada ah muddada dobri ee wad insha allah wax badan ba mataqaanaya iska garan doontaa midna ugu xulbada ma isticmaali karaan dumarka uurka leh looma ogolo laakiin haday dhalaan waa loo ogol yahay waayo waxay badisaa caanaha waa ka hadli doonaa waxaa kaloo aysana mataqaana la sameeyaa ilmaha yaryarkay iyagana mataqaana waxaa lagu daraa caanaha yaa biyaha iyaga biyahooda yaa lagu daraa caanaha iyadana mataqaana ilmaha way korisaa way kobcisaa waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto ragga dumarka qabo xilliga ay isticmaalayaan xulbada uma fiicno in ay u tagaan xaasaskooda maxaa yeelay xulbada waxa ay soo saaraysaa jirka ka soo saaraysaa waxyaabo mataqaanay aad u xumbay soo saaraysaa oo mataqaanay xil dagaalaysaa cudurro badan la dagaalaysaa fishib comedy hay marka uma fiicno in uu isticmaalo maxaa yeelay waxyaabahaas hadhow waxa ka imaanayo shahawad ay la socoto muxuu ahaa wixii asaga ka baxay cudur ahaa marka xilliga ayad ee waa qof waa inuu ka fogaadaa zawjadiisa saasaa mataqaanay yaa aad iyo aad mataqaanay u fiican haddaynu isdul istaagno xulbada waxa ay kor u qaadaa oo ay badisaa cunto qaadashada qofka inuu cuntada inuu qaato yay mataqaana yay badisaa xulbadu waxa ay hoos u dhigtaa ay la dagaashaa waxa loo yaqaano cholesterolka ama subagga xun way la dagaashaa oo hoos bay u dhigtaa inta qofka uu xulbada isticmaalayo iskuma arkayo wax la yiraahdo cholesterol xulbadu waxa ay kor u qaadaa hamiga ragga nimba nimku ka isticmaal badan yahay uu ka waxay badan yahay marka hami badan iyo dareen badan yuu qof mataqaanaay yuu isku arkayaa maxaa yeelay protein badan iyo vitamina badan
يمتقنا يخربطوا جيرين هاي تاس باو هي كينيسا مركا قفك إن درينكيسا إن زائد إنه نقدر أو إنتي لو ترجعين أو نافو إيه نقنيسا مركا وحياها رجع أو في عمبي كم تاي في البدر مدخل في البدر وح أي زيادة سا أو أي كوب إسا إذا أو أي درجة سا إن ناسها عنها عن هذا islaantu haday ma taqanay ay umul tahay ayna isticmaasho xulbadu waxa ma taqanay ziyadeeyo caanaheeda marka ilmaha uu helaya caana dheeraad ah oo ma taqanay nadiif ah oo hadana ma taqanay caana ma taqanay dawisan uu ilmihi uu ka helaya ama uu ka nuugaya hooyada xulbadu waxa ay la dagaashaa jeermista iyo xayawaanka xun ee jirka soo galiyo iyo sunta jirka ma taqanay ku beeranta انت ما تغني وايب البوساء او ولا دغاشا مدك البطو وحي اوفي عنت هاي دبر حنونك ويوفي عنت هاي لف حنونك ويوفي عنت هاي ددك واوين ولي با ما تغني اد بي ما تغني اوفي عنت هاي او حان اوغنهي اون نا عذر بدن او دوا لو وايي ان لو دوي ما كدنب البدا او ما تغني اي دو اي كنقتي ما مركا سدا لو ترغلي ادو سيماشوي ان مركا ان البدا فايده واخ ما تغني انت سكري ee lagu soo koobi karo ma ahan way badan tahay ee waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan idin si badan aan idin soo qaadano wax yar horta ila daawada ee muqaal hadda ka hor aan soo gelinay aan ka hadlinay qeyb kamid ah faa'iidooyinka ereyda xulbada xulbadu jirka waxay ka ilaalisaa infectionada oo dhan kuwaas oo qaar kood sababa xubna xanuunka oo kale xulbadu waxay faa'iido badan u leedahay hooyada ilmaha nuujisa oo waxay dararisaa naasaha kana keentaa caano ku filan ubadka nuugaya xulbadu waxay jilcisaa caloosha kaalmaysaana dheefshiidka nambarka afraad waxay yareysaa xulbadu dufanka xun waxayna badisaa dufanka fiican dhiigga ama waxa loo yaqaano kolestaroolka kolestaroolka ayaa laba qaybood leh mid wanaagsan oo jirku wanaagsan iyo mid xun oo cudurro keena marka kan xunna way la dagaalantaa ka fiicanna way dhalisaa waxay xoojisaa ragannimada iyo firfircoonida guud ee jirka qofka inuu firfircoon helo iyo ragannimadiisa waxay nadaamisaa oo saxdaa insulinka saliidda xulbaduna waxayba dhalisaa inuu jirku soo saaro insulin ku filan insulinkaaga haddii uusan jirkaaga insulin lahayn qofka waxaa ku dhacda sokor sidaas daraaddeed waad aragtay in qofku markuu sokor qabo insulin ugu duro xulbadu waxay kaalmaysaa bixidda timo adag oo tayo leh oo xoogan oo qurux badan kana celisaa timaha in ay daataan waa faa'iidooyin kooban oo ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay xulbadu kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Macalin Yuusuf oo ka mid ah howlwadeenada Bidaan Media waan salaamaynaa hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Denmark dalka Holland uu ku sugan yahay marka waxaan filay in aad si fiican u taqaan adoo bogteen aadna ka faa'iideysteen faa'iidooyinka ay leedahay xulbada waxaan rajayn in idinka laftiina aad sameyn doontaan sidan ayad aan idin soo sheegnay iyo qaab loo isticmaalay iyo xanuunada ma taqaanay ee dawada ay ka yihiin xanuunada intaas kareemaha xanuun badan baayaa jira oo ay daba ay ka tahay xayn xulbada intaan barnaamijka mid ah kulmeyno waan ma qashay xaaladan la siyaasiyay nabad gelin.